Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudanaha Xasan Cali Qeyre iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta waxay kormeer shaqeeyay u tageen xarunta Akadeemiyada Fanka Cilmiga iyo Suugaanta ee dowladda Soomaaliya oo hoos tagta wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Xarunta Akadeemiyada Cilmiga iyo Suugaanta ayaa Ra'iisul Wasaaraha waxa ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed fanaaniin iyo Cabdiqaadir Xuseen ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu Ra'iisul Wasaaraha sharaxaad ka siiyay waxqabadka xarunta Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta ee baraarujinta ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed. Laakiin akadeemiyadu maamul gaar ah uma dhex bannaan bay leedahay. Akadeemiyadu haddaan kuu sheego, dadka marka wasaaraddii la eegayo hay-adaha dowladda ee ay quudiso ama la shaqayso, akadeemiyadu waxay gacanta ku haysaa maktabadda qaranka, qoraallada ayay siisaa. Akadeemiyadu waxay gacanta ku haysaa ama shaqo wanaagsan kala dhacsa jaamacadda ummadda, cilmi baarista ayay ku wada shaqeysaa. Akadeemiyadu waxay hawlqabad ama wada shaqeyn wanaagsan la leedahay madxafkii qaranka oo waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka iyo qalabkay dhigtaa. Akadeemiyadu waxay wada shaqeyn fiican la yeelan leedahay tiyaatarka ama golaha mubtidi iyo madadaalada, Ben Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo madasha dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo joogtay kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in xarunta akadeemiyada ay tahay xarun hool badan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in wasaaradaha qaarkood shaqooyinka ay hayaan ee ka shaqo wanaagsan tahay xarunta akadeemiyada. Meel dhalinyaro ay ugu badan tahay macnaheedu waxay tahay waa meel rajadeedu badan tahay, waa meel maskaxdeedu caafimaad qabto, waa dal leh khayraad uu ku xisaabtamo, waayo khayraadka ugu badan oo dalin leeyahay waa dalkiisa. Weliba haddii ay dhalinyaro yihiin waa waxa ugu weyn oo lagu faani karo. Marka in akadeemiyadu ay tahay meel taariikh leh, haddana dhalinyaro Soomaaliyeed ay yihiin cidda ay rabaan dhaxalka ay sheegeen inay uga tagaan, waa yididiile cusub oo u dhalatay qaranimada Soomaaliya. In akadeemiyadu ay ka shaqeyso arrimaha suugaanta, arrimaha muhiimka ah ee wadaniyadu ku dheehan tahay inta badan oo heesaha ah iyo riwaayadaha iyo gabayada iyo sheekooyinka iyo bugtida iyo madadaalada, inaad akadeemiyadu ka shaqeyso dhaqanka iyo afka, in akadeemiyadu ka shaqeyso cilmiga iyo waxbarashada, waxay tilmaamaysaa inaanay jirin hal wasaarad oo intaas oo isku xiran ka shaqeysa. Waxay tilmaamaysaa intaasi inay tahay inta ummadda Soomaaliyeed isku haysa. Dowladda Soomaaliya ayaa berihii dambe waxay waday isla xisaabtan lagu sameynayo xarumaha dowladeed si shacabka Soomaaliyeed waxqabadkooda iyo kaalinta ay dowladnimada ku leeyihiin looga hagaajiyo. Cabdirashiid Sandheere, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.